hawsha halkan la isugu yimid maanta oo ay soo handaafiyeen dad badan oo dad dalka u dhashay iyo dowladuba isla kaashadeen alxamdulillaahi rabbil caalamiin waanu ku mahadnaqaynaa waanu gudoonay diyaarna waanu nahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sayidina maxamed wa cala aalihi wasaxbihi wasalam maanta waxaan joognaa degmada agabar odayaasheedii cuqaalshii iyo salaadeyntii baa isugu timid iyagoo hawl qaran wada oo u yimid wax danta degmada u dana oo ay wadaan oo ay anagu mahadnaqno oo ah dhismaha MCH-ka lagu kordhinayo marka waxa weeyaan waxaan u mahadnaqnaa dadka ah soo shaqeeyey dibadda qaar ka soo shaqeeyey oo hantidooda soo horay iyo ciddii dowladda ay ku taageertay iyadana waxay awooddeeda ahayd maanta waxaanu u fadhinaa inaanu xadhig ka jarno dhismaha cusub inaanu dhagax dhigno oo deylka iyo wixii kale la socdayba u ka mid yahay marka waa shaqo aanu ugu mahadnaqno ciddii ka soo shaqeysay dibad iyo gudaba waxaanu leenahay ilaahay abaalkeeda haydin siiyo adduunyadana waa la arki doonaa wanaageeda aakhirana ilaahay xasanaad haydin ku daro aada iyo aad bay salaadiinta u mahadsan yihiin oo matalan hogaaminayo suldaan salmaan u hogaaminayo isu soo kalifeen waxa kale isna meesha fadhiya injineer rashiid oo isna shaqo kale u socda oo islaun dhismaha oo insha allahu isna dhismo kale inoo wado dadkaasoo dhan wada mahadnaqaynaa ilaahayna ha inaga aqbalo waa maalin wanaagsan waa maalin jimca ilaahay caafimaad wax kasta inoogu bedelo qalbigana ilaahay noo caafimaadiyo oogadana ilaahay noo caafimaadiyo cirkana ilaahay noo furo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillaahi raxmaani raxiim halkan waxaan ku soo dhoweyneynaa wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo suldaan salmaan dhammaantood halkan aan ku soo dhoweyneynaa midda kale waxaan ku salaaminaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan leenahay halkan hadiyaddan hunoo sido suldaanku iyo suldaamaduba ee master baleenka leh ee MCH-ka oo dhisma lagu kordhinaya leh aada iyo aad baan unu soo dhoweyneynaa waananu ka gudoonay assalaamu calaykum waraxmatullah bismillah alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin mahad oo dhan ilaahay baa iska leh inaga dhigay dad islaama iskuna keenkeenay halkan inagoo caafimaad qabna nabadgelyada qaaliga aana haysana ilaahaasaa mahadle mahad oo dhan isagaaleh waxaa kaloonu mahadnaqayaa bulshada degmadan ee sida wanaagsan noo soo dhaweysay iyagana aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaa kaloo halkan aan ugu mahadnaqayaa salaadiinta qiimaha leh ee aanu gobolka ka wada nimid annagoo u soconna inaanu xogogaal u noqonno degmooyinka aanu mas-uulka ka nahay oonu maanta ka bilownay degmadan iyo degmada daarusalaam oonu iminka tegi doonno haddii alla idhaah salaadiintaasi wafdiga aanu bilowga aanu iminka u nahay oonu isleenahay insha allahu tacaala degmooyinka dalka oo dhan intii aanu mas-uulka ka ahayn inaanu mid walba xogogaal u noqonno oonu maalin u baxno oonu soo ogaano xaaladeeda maantana tan aanu joogno aanu odayaasheedii iyo la kulannay oday dhaqameedkeedii iyo cuqaasheedii iyo aqoonyahankeedii baa la kulannay wixii xoga hayeenna aanu isdhaafsannay annagu wixii aanu usidnayna aanu maxaanku idhahaa u gudbinay waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha deegaanka ee gabiley maxamed amiin iyo golihiisa deegaanka oo aada iyo aada isku kaaya agtaagay wax ka qabadka degmadan oo muddo dhexdahayd saldhiggii noo dhisay iminkana maanta 70% soo bixiyey wixii ku baxaya MCH-ka aanu u samaynayno
دركا يو القلكي ستور كها يو قلكي واشمان كه أو بقولكي بتدباتنا العقدي ده سو بحيين هذه أذ بانقولها الدجان كه يو قدومي هو جبوا جو مهندق يا وحن مهندق يا برص صاب كجبل كجبلي محمد عثمان حال حاج عثمان أو يسقونا وقت والبن لا تبت هاجن حقو قالوا نقشة الدلك دجان بدجمده لا تبت هاجن يسقنا هذه أذ بانقوم مهندق يا تليها قريبته قبل كجبلي آدي آد بانو جوب هادنا قيا عيد كسوها وش أو حك سوقة بتي آدي آد بانو جوب هادنا قيا وعكلوا يجون آدي آدو مهتسن كل كي كده مقدين دق مذا إن MCH كده الله يدير وحيوان كوي سوق ليان هبلها كندا خاصة تورنتو ويعنب وكيل كده هاي ويجون صدق كل سوق غارسي هبلها سو نوب بلابي aadiya aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan leeyahay hawshii aad bilowdeen guul bay ku dhamaaneysaa maanta waxa gobolkii gabadheena 7000 ayay soo bixiyeen waliba waxay noo balan qaadeen wixii kale ee aan u baahanahay inay nala daba taagan yihiin maalin dhowna waxay noo balan qaadeen inay dhagax dhigi doonaan xafiiskii degmada ama meeshii duqa magaalada uu ka maamulayay oo dhawaan ay noo dhisi doonaan insha Allah ta'ala taasoo bilicdana ka qayb qaadan doonta degmadana wax qabad weyn u noqonaysa waxaan leeyahay maamulka gobolka Gabeley guuleysta aad iyo aad baad ku kaaya agtaagteen anaguna waan idin mahadnaqayna saldhigaad noo dhisteen maanta sidoo noo anfacay idinkuna wad ogtihiin anaguna waan ognahay gola deegaanka bulshada ku nool haday haween tahay iyo haday odayaal tahay iyo haday aqoonyahan tahay ba xogagaal bay u yihiin aad iyo aad bay idinku mahadnaqayaan hawl aad lahaydeen baad gudateen dalka oo dhan intii aad mas'uulka ka ahaydeenna siyaasad wax ugu qabataan ilaahay hanookiin daayo ilaahay caafimaadkana haydi siyaadiyo wax qabadka aad qabanaysaana ku ka abaaliya allah idin ka dhigo aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya kulay waxay la socda salaadiin badan oo waftiga kamida oo maanta aanu ka bilownay halkan laakiin insha allah muddo badan aad ogaan doontaan hawlaha aanu ka qaban doono gobolada xogogaal noqoshada iyo xaaladaha degmooyinka aanu maamulna ay ku sugan yihiin ayaan ka hawlgali doonaa insha Allah ta'ala salaadinta ayaan ku soo dhaweynaya waxaan ku soo dhaweynaya walaalkay Sultan Umar isaguna si uu kalmadiisa uga dhiibto halkan aad iyo aadna wad mahadsantiin bismillaahir rahmaanir rahiim wasalatu wasalamu ala rasuulillaah ama baad marka hore ilaah baa mahadle inuu suurta galiyay kulankan khayrka ah inoo qabsooyay maalin jimca isoo aynu isugu nimi lix maalin qaran oo 26kii juuna marka labaad waxa mahadle madax dhaqameedka iyo odayaasha iyo degmadan agabar maanta waxaynu isugu nimi halkan kulankan dhagax dhiga MCH kan deerkan iska kaashadeen degmada gobolka Gabeley degmada agabar bulshadeedu iskaashadeen waa wax lagu farxo waa wax lagu daydo waa arrin fiican oo aad loogu farxo inay dadku isu kaashadaan hawlahoodana qabsadaan iyo wayn dhagax dhigayna waa maalin jimca berigi hore marka la hayaamayo geediga jimcaha reeraha la rari jiray dooga laga saari jiray si aanu rarka looga dhiganba marka waxaanu isu tarbuuleeyay waxaanu ka filaynaa inuu magaalooyinka MCH-ka dhaqtarka iyo hawlahoo dhammi ay saasunta badal lagu qabto inuu diya tarki odayaasha hore kare jeen jireen oo noo noqdo waa maalin jimca waana ku ducaynaynaa in ilaahay saa ka dhigo madax dhaqameed baanu halkan ku maraynaa badan oo ka yimi Hargeysa kulli caasimadda ayaanu in badan joogjoognaa inta badan loo badan yahay kulli in magaalada dadka miyiga ana loo baxona waa muhiim oo dadka laga warhayo kuwii miyiga joogay kuwa tuuleenka joogay iyo degmooyinkana laga warhayo kulba inta la karo tanaanu maanta bilowna la qadiray qolo wixii kalena insha Allah ay la qadiro waa ku tala jirnaa inaanu ka warhayno waan salaameynaa madax marti sharafka dhammaantood iyo sidaa noo soo dhawayna degmada Agabar iyo magaalada oo meel istaraatiiji oo fiican ku taala oo maalmo roobban oo dhulkuna barwaaqay aanu ku soo hagaagnay assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد وحنا لك السلام يا برشادة اسكوكو تميد إرهاق بر إي وفتك قيمة هلي إي وغي يميد عاصمة
ugu talagalay een horumarkayga iyo kor u kaceyga iyo wanaageyga intaba waan salaamaya assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh baad salaam een degmadan agabar waxaan u nimid maanta anaga salaadiin badan oo noo hoggaaminayo suldaan salmaan in aanu ogaano degmooyinka aanu xukuno dhamaantood waxaan rajaynayaa inaan wada marno in aanu ogaano baahidooda iyo wax qabadkooga iyo wax tarkooga iyo waxa ka dhiman iyo waxa u qabsomay waxaanu aragnay degmadan agabar waa degmo koofsatay dhul fara badan iyo fac fara badan waa degmo koofsatay beerahii biyaha iyo kuwii xoolahaba beer shafaxeed iyo beer mireed waa meel istaraatiiji oo aad iyo aad u wanaagsan nolosha bini'aadmigu waxay ka kooban yihiin biyo ta koowaad weeye ta labaad waa amni ta saddexaad waa caafimaadka maanta oo aanu joogno lix iyo labaatankii jumes labada kun iyo labaatanka waxaan u dhagax dhigaynaa meeshii caafimaadka ee ahayd m c h kii umusha iyo gargaarka deg dega wayna insha allah way iska kaashadeen degmada iyo gobolku allah u siyaaday waan leenahay waana u dhexdhiganaa waxqabadkuna waa ta keliya ugu horeysa marka allah u siyaadiyo allana caafimaadka ha u taam yeelo horumarkana allaha gaadhsiiyo waxaanu u soconaa intaa waxaan ku soo dhoweynayaa suldaan ismaaciil sheekh cumar kusoo dhowow اللهم صل على سيدنا نبينا محمد الحمد لله رب العالمين إلهي با مهدله إلهي هل كان اسكوكو كان كان إنو غون نوات قبنا وعافي ماد قبنا دقمدا أقبر إلهي اسكوكو كان كان با مهدله الحمد لله للكو روبا جوي قو وناكسا إلهي هل كان إنو كان أيام مهدله مرلا باد مر كواد يا مر لواد يا مر ست حاطبة الحمد لله حالة السفر كي قال واحد دارنيت صلاة الدين تيضا من كسوك عين تتيهر قيسا وشيدة ذي ذي كواد واحد هيد وانو كنت لقى الله يعني من بدن بكو تاميني ان انو لولكي يددكي انو صلاة الدين تو هين الدقموين كي يو تولوين كي ان تدخي يقو تشوغي ان انو wafdi ballaaran oo maanta aanu ka soo bilownay aanu dhi kow aynu ka dhigno degmada daarasalaam iyo agabar aanu doorayno haddii alla idmayo inaanu aanaan safarka aanaan kala goynin intaanu degmooyinka dhammaantood annagoo u kuurgelayna bal xaaladda nololeed ee ka jirta deegaamada iyo dhibta ka soo yeedhaysa ee ah ayaxa faraha baas ku haya bal siday sarecii iyo dhulkii iyo bal ummadda siday u saameeyeen muhiimadda koowaad taas ahayd ta labaad aanu nimna waxay ahayd m c h kii degmada agabar oo dhisnaa oo lagu kordhinayo deyrkii iyo maqsinkii serifiska ahay washbaanka iyo stod oo ay iska kaashadeen maamulka degmada gobolka gabiley iyo deegaanku dadkii u dhashay oo boqolkiiba toddobaatan ay maamulka gobolku usoo deeqeen sida maayarka degmada gabiley iyo golaha deegaankuba ilaahayna waxaan ka baryaa ajar iyo xasanaad inuu ka siiyo waa arrin wanaagsan labada howlood bay muhiimadda iyadu daarnay waxaan leeyahay oo dhammaan halkan ka salaamaya ummadda reer somalilan meel kastay joogtaba maanta waa maalin daran waa maalintii aynu gumaysiga xornimada ka qaaday waa lix iyo labaatankii juun waa maalin taariikhiya iyadana waxaan u dirayaa oon leeyahay hareeraha ka taagnaada jumhuuriyadda somalilan xaggay ka baxdaa waa bakayla liqeen iyadana taana hawadaan u marinaya waxaan leeyahay deegaankana marka gacmaha la isqabsado dadku wax kasta way qabsan karaan la soo jeesto ilaahay idamkiisana m c h k waa kaa waa dhammaad marka deyrkaa loo sameeyo waxaa ku xigi doonaa gurigii maamulka iyo martida loogu talagalay baa ku xigi doonaa insha allaahu hawshu halkaasay kasii socon doontaa
وأدوية مالكة للمدرسة مالين بوحهم بالطورايو ويستكتاون لما مورال شبو وحاوية وحاوين وحاير بوحاوين اللي قوكارا دادالكا أدموتشيسين أدي أدبان دادوينها رير أكبر الله يواتكم هاد سنتين إلى هينا هايدين كرب كالو لما أنت أنا قلنا وأنت كوكارب تاجن هاي هي اللي يهوبا وحالا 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 هاي تتك ديجان كهود الشيء هاي اللي وبينا نقول بقى وحنا اللي وران وعاوز تيلالي هلكن لقو سهيرين يعني نكستوميل كستو شقتي جوا هلكن وحوي يعني تتك أقعد أقعد نكستوميل تلو وين أظهر مركيسة نقول بدي وين تولديسة يدق ما ذك سو تشيدو عالم خصاصو يلا نقول بالكيس ورتا قبل عبا مركو عالم كجلاء وحبرتو هلكي وكيمد ورتا طلبة دوري وح كقبطة كل كان نكستوميل كستو جوا حلا هاي تجمع هذا النوال أو كروقات كذا كفكر ووحيابها تذكر كوكب بديه تذكر ويس كجتر تايو تنتجود آت بالله قاوية تنتجود هاللود ذالو وحوي وقت بدن يجهد بدن هلا جو بحيو وح أنا قرا وإن شاء الله وحندور إن إنا نجوا بدن يوريك بدن سماينا نفرق ككانو حتى نهرو فري شنو مقاهي أكشي كنشنا وكشي كين ماينو وحندور إن إنا تذكر دب تلاقي يبصنا إنا نطولوا إنك يدقبوا إنك أنت ديجا أنا هن أنا كسوة شيندو إن أنا صعود مرنا وصعد كه يا حالتنا أنا ما أنت سيد أنا صعب حني أنا جو صعود كور الله وسلامتين دمانتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تا وهو جاميني سلطان سلمان وحكلون أدو سلام يا أضياء دا تجمد أكبر وحن سلام يا دلني ردا وحن سلام يا هوي وينها كسوة شيء تجمد أكبر ما أنت وام معلوم وين ولا حلاتن كيشون ولا بحفل دود أو إشوين وده بالدقي حسك سنة جوردين اللي حدناد ما أنت يا إنه حرم هذا قاضني يو حفل دل بعض أو آخر لقى حدقي أمسي إيش كجبي إن دقمده إن أكبر أو إكستنشن لقو سمعنا يو وحن آذو ما هذا نقيا تذكر كسر قيب قاتي إنه وح كسر تران أو كونتريبيوشن كسر سو سمعيان أين آذو ما هذا نقيا وحن آذو ما هذا نقيا إدي أبى شيء والسلطان هو كمدها وحنا دو ما هذنا قيا كل هالدجان كي ما يرك دجمدا إن كوالكا قبلي أو يقولنا واجبات كوجا حق ولا هاي إن كقاطي ما أنت واحد نوع بلامي إن هرمركي هرمر كنا هالمعلن إن أبو بلاما وصعنا يا إن شاء الله وحريشين إن إيش كدوبني ذا يو ذا شقين تاعي نو ذا شقين إنه إن إنه كفى إيدي سنو إذ كستوا واحد نوع ترتنا عن أم هذا إلينو وحن كلوها كانوا جمع هالعلنا يا إن غيركي بحيي إش إن دمي أمشي إشكن هكنا إنه كنا على ومركز هراء غير لهاين وكتب الرعان وآذ بنا جمع هذا نقيا قف كمرك الله ما هذا نقو ويو وحت وحلا ترى أنت هسه وحت روا قف كستوا قبتين الله ما هذا نقو سلطان كانوا ما هذا نقيا وحنو ما هذا نقيا صحافة كسوق قف كشبان ما هذا نقيا والسلام أنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الحمد لله إلهي بما هذل وحنو ما أنتوا بيشوت هاي لحية الله تنكي تون ومالين أكتر نقيمة وين كلا عت هاي يا وحنو دق حد قلنا MCH كي دق مده در كي يلا بده يقول ستار كي يقول كي واشمان كا يا نو ما أنت دق حد قلنا بسم الله إلهي ونقا أقبل